baamaanraiim n saaxibayaal halkan waa nuxurka wararka ku soo dhawaada baramshuredkiena qodobadeennana waxaa ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaranka oo ku dhow inuu fashilmo shirkan saacadaha soo socda waa lagu kala kici karaa haddii marxaladu aysan iska bedelin sida ay iminka tahay وحا لسورين يا إن شركة انتي وسعاني مسوليين قار أي إسكوب غعن قادين إسلام مركان إسفيرين كدي مركي قضب قار اللي إسكوب فهم واي أو اللي إسكوب مري واي وعدا واندون تان قضب دا اللي إسكوب فهم واي سيدا وكلام مردبا مسيجر إن رئيس الوزارة هادالك حمزة عبد البر إيا مدحنا بوت لان سعيد داني إن شركة دحدي إسكوب فيرين أين إسكوب قادين xoga soo baxaya nuxurka wararkana ay si qarsoodi ah u ogaatay ayaa barnaamijkeennidi kugu soo gudbin doonaa sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa xiisadda siyaasadeed ee ka jirta maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya taasoo ah mid aad u qariban maadaama lafta gadhan kursiga uu isku dhejinayo mucaaradkiiinay ka diidan yihiin xitaa shacabkii ay leeyihiin maya inama hogaaminaysid saaxiib daawade soo dhawa muuqaalka iyaga laagaraysii faafi nagu soo biir sabiskrabnoser janalka fraga baleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna saaxiib daawade lagtu ha hilmaamin maxaa yeelay waa inoo muhiim waxayna dhaqaajinaysaa muuqaalkan mahadsanid markaana aan ku bilaabo shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa si habsamile uga soconaya جودها مجالا ايه اه مقدشو اي عاصمة الصومالية صوماليا شركا قيب جالي يا مدحضا ما مولغوالي ديدا داركا يا سيدو كالابا كوى فيدرا عالكا يا جودوم كبنادر ها غوالكا بنادر انا مقدشو شير يوسف حسين شمالي مدالي مدحنا هاي جمريتا فيدرا عالكا صوماليا حسن شير محمود ايا شركا نسوي ري مدحضا كاكايب جالي سا دولة دولت غوالي يا غوالكا shirkan waxaa se absamilow ka qayb galaya guddoomiyaha gobolka banaadiraa duqa muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi maxamed deni kan koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagaren kan hir shabeelle cali guudlaabe xuseen kan galmudug axmed cabdi kaariyo qoor qoor iyo kan jubbaland hogaamiya axmed maxamed islaam axmed madoobe shirka waxaa ka marneen oo ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi bare ra'iisul wasaare xigeenka saalax jaamac iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale shirkan intii uu soconaya waxaa la soo weriyey in ismaandhaa fara badani uu jiray qodobo dhoorna laisku fahmi waayo oo dhinacyadu ay xitaa ku dhowaadeen in ay miiska ku kala kacaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhinacyada isku haya maadaama uu isagu yahay nabadoon soomaaliyeed oo qaranka soomaaliyeed usoo baxay waxa uu dhexdhexaadinayaa dhinacyada waxa uuna dooda u rogayaa hadba dhinacii ay dan ugu jirto soomaaliya oo idil madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sameynayaa wax uun ay dhinacyadu isugu soo dhawaan karaan federaalka iyo sidoo kaleba istateka axmed madoobe waxaa la soo warinayaa in isaga iyo sidoo kaleba saciidani ay dib dab iyo basiin ay isku yihiin ra-iisul wasaaraha dalka xamsecabdi barre iyo sidoo kalena saciidani ayaguna aad bay markaasiba u yihiin kuwo is diidan saciidanina waxauba iska diiday casuumaad uu u fidiyey ra-isal wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre madaxweynee saciidani ayaa xaadir waayay xaflad cashe sharafa oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre u sameeyey xildhibaanada waa xildhibaanada aqalka koongareska maraykanka ilhaan cumar raiisul wasaaraha ayaa casuumaad u fidiyey deni balse wuu iska diiday inuu tago xafladda maadaama dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo xamse laf ahaantiisaba deni oo ay caro badani ka muuqato ayaa si weyn uga weji bedelay amaba uga weji dadbeeyey wayaan madaxweynaha jubbaland shirkii madasha isaga oo xitaa ka shaqeeyay in aanan kuraastooda liisku xijin lana xijiyo isaga dhanka madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe iyo koonfur galbeed cabdicaisil laftagareen kaas oo uu dhowaana ka diiday inuu ugu tagaba baydhaba madaxweyne deni oo mudaxoleedkiisa ay bilowyin ka harsan yihiin ayaanan doonaynin <simitation> inuu madaal kala soo muuqdo madoobe iyo xamse oo uu arko in ay ka hor istaageen guulo siyaasadeed dhinaca kale madaxweynaha puntland oo deggan hoteel ku dhex yaalla garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho ayaa wafdiga intiisa kale ka baajiyay ka qaybgalka cashadan deni iyo axmed madoobe ayaa si weyn <simitation> u kala booday kadib doorashadii madaxtinimada sanadkan shan iyo tobankii may hangarka avisioni lagu soo gabagabeeyey wuxuuna madaxweynaha puntland uu dareemayaa in axmed maxamed islaam axmed madoobe uu u jalaafeeyey kana xigsaday dhanka xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya si kastaba ha noqotee haatan xiisadaha la soo werinayo aada aya markaasiba u culus yihiin qodobada laisku fahmi layahay ee shirkan markaasiba ka jirana aada ayay markaasiba u badan yihiin shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu ka furmay muqdisho maalinimadii isniinta waxaa xaadiray dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo uu xitaa ka mid yahay madaxweynaha ay xiisada colaadeed haysato ee koonfur galbeed cabdicasii laftogaren shirkan ayaa si gaar ah looga wada hadlaya laba qodob oo ka haray shirkii hore kuwaas oo dhinacyada ay dib ugula noqdeen dadkooda haddana miiska la yimaadeen iyaga oo soo lafaguray qodobadan oo ay markaasiba sir rasmi ah u faafisay madaxtooyada ayaa kala ah kala xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo federaaleynta garsoorka warbaahinta uxurka wararka oo aragtay mid ka mid a dokumentiyada laga doodayo ee dhanka awood qaybsiga ayaa waxaa muuqata in dowlada federaalka ay si buuxdaa loogu dhaafayba arrimaha dibadda balse waxaa la kala qaybsanayaa inta badan arrimaha kale sida difaaca ilowareedyo aad loogu kalsoonaan karo kuna dhow wadaxaajoodiyada haatan socda ayaa sidaasi inala wadaagay dowlad goboleedyada ayaa sida si ay aya xogta muujinayso waxaa dhankooda ay qaateen awoodo kale oo badan balse kormeelka waxaa la siiyey dowladda federaalk soomaaliya lama ogaa in la baahin doono faahfaahinta qodobada lagu heshiiyey ama in keliya lasoo bandhigi doono war-saxaafadeedka hoban balse waxaa hubanti ah in qodobada laga hadlayay yihiin kuwa-aad u badan inkasta oo ay jiraan waxyaabo aan xilligooda la gaarin xitaa waxaa laga hadlay qodob si weyn u qusayn doona warbaahinta kaas oo ah xuquuqda dhowrista xogta oo la siiyey dowladda federaalk soomaaliya sidaila wareedyadaani ay raaciyeen hogaan walba oo yimaada xukunka soomaaliya waxa uu isku dayayaa inuu wax ka beddelo siyaasadihii xafiiska uga horeeyey islamarkaana uu la ekaysiiyo sida maamulkiisa ku sii jiri karo waxaana taas ay curyaamisayba dhismaha hay-adaha dooliga ah sarena waxay u qaaday wax isdabamarinta si kastaba ahaatee xiisadaha haatan ka jira maamul goboleedkan markaasi oo maamul goboleedyada qaar ayaa waxayihiin kuwa aad u caaddiban haddaynu abbaarno dhinacan koonfur galbeed soomaaliya xiisadaha ka jira aad ayay u sii kordhayaan cabdicaisirlafta gareenna ma oggola inuu markaasiba doorashada qabto oo uu dhinacyada xal markaasiba u keeno maadaama iyaga ay markaasiba tanaasuli laayihiin mucaradka koonfur galbeed ayaa ku dhawaaqay go-aan uga sii daraya haatan xiisada haatan taagan xubnaha mucaaradka ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa weli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalooyinka muqdisho iyo baydhaba iyaga oo kasoo horjeeda madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen xildhibaan hore xasan black oo ka mid ah xubnaha baarlabaanka koonfur galbeed isla markaana hadda garabka mucaaradka ee maamulkaas ayaa u waramay warbaahinta risaale isaga oo ku sugan gudaha magaalada baydhaba wuxuuna ka hadlay xaalada guud xasan balaag ayaa sheegay in dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada baydhaba ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan madaxda koonfur galbeed gaar ahaan lafta gareen sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka mucaarad <muchos> ahaan uu go-aankooda yahay in la qabto doorashada islamarkaana meesha laga saaro qorshaha muddo koroorsiga siyaasigan ayaa shacab ka qaaday in muddadii xilhaynta ee sharciga ay ka dhammaatay madaxweynaha loona baahan yahay inuu isku diyaariyyan doorashada iyo sidoo kaleba ka qaybgalkeeda arrintan ka soo baxday mucaaradka ah ayaa uga sii daraysa xiisadda ka jirta koonfur galbeed maadaamay isaguna lafta garee in uu ku adkaysanayo inuu ka dhabeeyo muddo kororsiga ay baarlamaanka u sameeyeen saaxib daawad ee wixai xogaha ee kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa daawad ee saaxib soodhawa muuqaalka iyaga laagaray sii faafiinugu soo biirsabskraibinosar janenalka fraga malelka si durbadiiba ad degdeg uu heshaan xogena warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna nabadgeliya saaxib bayaal